kulan waxaan u wanaagsanidii ahaan tiimba xiyaarta hawada nagala xiriiray email kaste waa dunida ka joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada qurbaan idinku hayno barnaamijkeena faaqidada waxana kamida aga goj cadaaya haatan waxa ka socda dagaal xoogan oo u dhaxaya xogaga SSC iyo ciidamada maamulka Soomaaliland waxana la tilmaamayaa in la isugu habar wacanayo dagaalkan oo si xawli ah ku bilaabmay la tilmaamayaa inuu dhaxeeyo labada dhinac iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta magaalada Laascaano dadaba warbixinta hordhaca in naga soo gaarisay dagaalka ka socda duuleedka goj cadaaya iyo waliba duleedka magaalada Laascaano ayaan ku qadaa dhigi doonaa waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa Daahir Cali Sow ayaa la tilmaamayaa oo maanta gaari laha magaalada Hargeysa in gabi ahaanba laga mamnuucay inuu soo caga dhigto magaalada Hargeysa sababta iyo xogta ugu dambeysay ayaan sidoo kale idin la wadaagi doonaa dawladda federaalka ee Soomaaliya hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay u astaysay goob dhuleed oo la tilmaamay inay ka baxsan tahay magaalada Muqdisho taasi oo la doonayo in lagu raro warshadaha ka shaqeeya guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya haddaba daawadayaal qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu rabbidmo barnaamijka waxay kala qaybgalaya bidhaan iyo weliba saaxiibkay gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaano daba aan ku horeeyo saaxiibkay gooni gooniyo ee dagaalkan ee haatan bilaabmay qaabku ku bilaabmay waaba xilli habeenimo ah bal sidee buu yaqaan dagaalka soo qaaday baa leeyahay horta in fargadow in aaga goj cadaaya waa meel la isku heesto oo maalmihii la soo dhaafana la isku bilaarinayo qolada SSC ay ku sii dhawaanaysay qolada Soomaaliland ka socotana ay isku bilaarinaysay marka in waxay sameeyeen ciidamada Soomaaliland ee habeenimo bilaawday dhaqaaq kadibna waxay isku dayeen inay buuraha soo fuulaan halkaas oo ciidamada SSC ayaguna ay dagaal ay ka bilaabeen marka mar walba ay dhaqaaq sameeyaan rasaas ayaa bilaabanayso markii ay gudaha u laabtaan rasaastu joogsanaysa marka hadda dagaal aad u qaran ayaa dib ugu bilaawday deegaanka aaga goj cadaaya halkaas oo la leeyahay ciidamada SSC iyo waxa isku food saaray ciidamada Soomaaliland marka waa xilli habeen ah xabadu way dhacaysa madaficna way tuureen ciidamada Soomaaliland marka waa weerar habeenimo ah oo hadda leed ah waliba ay dagaalka ay ku wadaan furgudow isku wadaan hadii aan dhanka iyo u leexdo bidhaano bidhaano muxuu kugu muuqda dagaalkan xilligan habeen barka bilaabmay ma isku tuurtuurba mise waa mid si xor isku bilaabmay dagaalkan si xoogan ayuu mataqaanay u socdaa waxaana soo qaaday Soomaaliland iyaga oo doonayo in go'doonkii lagu hayo maalmo u dambeeyay inay ka baxaan waxaan la socon dagaalkii u dambeeyay ka dhacay aagga Maraaga iyo meelo kale oo fara badan in Soomaaliland jab aad u xoogan ay kala kulantay isla markaana hadda ay go'doon ay ku yihiin xerada goj cadaaya oo hadda inxisaar wax la yiraahdo ama ma taqaan lagu sameeyay go'doon si ay go'doonka soo baxaan marka waxay rabaan inay ka soo baxaan markastoo ay madaxa kor soo qaadan ay soo baxaanna ciidamada difaaca SSC ayaa waxay kala kulmayaan iska cabin aad u xoogan waana mid caawa keentay markii ay isku dayeen inay soo ruqaansadaan oo ay mataana wada ay furtaan caawa mataana gacanta la saaray isla markaan ilaa hadda waa socdaa khasaaraha ilaa hadda lama sheegi karo waa xilli habeen laakiin jugti bilaabatay markii lagu jiray salaada cishaha ilaa hadda way socotaa rasaas aad u xoogan maalmo taqaan ayaa dhacaysa arrintana waxay imaanaysaa iyada oo wafdi ballaaran oo ka socday koonfur ay imaadeen Laascaano isla markaana ay qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba aagga meelaha la kala joogo sidoo kale waanwaanna ka dhexwaday Soomaaliland iyo goolada SSC sidoo kale Mareykanka waa kii ugu baaqay maalmadii shalay in Soomaaliland ay kala baxda ciidamadeeda goj cadaaya iyo weliba dhulka SSC muusan lagu baaqay inuu dadaaladaasi socdo ee nabadeynta inuu ka qayb qaato balse ilaa hadda ma cadda oo waa uu diidan yahay waad mahadsan tahay bidhaanow waan kuu soo noqon doonaa daawadayaal waxaa jirtay in ergada uu tilmaamayo saaxiibkay bidhaan ee maanta gaaray magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa sidii xuguhu nagu soo gaarayaan Daahir Cali Sow oo in dhowaanba uu loolaynayay beelaha irir Soomaali oo la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaano haddaba sababta loogu diiday iyo arrimaha ku gadaaban ayaan ku faaqidi doonaa gooniyo ninkan maxaad warkaysaa oo xogta sababta loogu diiday maxay tahay Daahir Cali Sow bari la soo dhaafay wuxuu waday barnaamij irir ah marka ninkan maadaama uu yahay irireysan waxaa loo diiday in wada hadal meesha maadaama laga rajeynayo shir ay sheegeen in SSC nimanka la yiraahdo Soomaaliland iyo irir Soomaali ku yelan doonaan magaalada Hargeysa ayaa asaga laga reebay dowladda federaalka Soomaaliland waxay leedahay
إن مادام إن كان بريان ولا صدق في أد وبن برونا يسومالن إن أرنتاس أي علاس كو كان تي مركا دولة دو حي أد ولا جرت عليه هاي عيدا كا إن إس سي أي جو هالكاسي إن كدونا إن إس سي حقو ذي هلان تاجر وين نوم موجنا يا مركا دار على سو إنه أرجس تجا أي كسور جدا دولة سوماليا وحين ليه إن كان إن وذا هذا الإبرامش يو وحباس كم خيب قلي كرو وحاكلو جرتو إن رجعنا مش تجي وحلي قار وحلي شر عادي وصعدا أو شر إير الصومالي أي مش كده عدونا إنك صدق قال كلا سعال لوكس هذا قاعد دونا هذانا إن عيد مصبيح وعيد ميس كربحه لا سعال كل محل دونان لكن وحيك حل دونان إير الصومالي سوريسي تذا كلو حدون يلا يا مصبيح إن لو تاجروا إن ما دام بيلها دارد أشجع إنك سور جدا دجال علوس نيكو هيان إن تاجروا علوس وكهلو لان كاسي إير الصومالي أو بيش هوي ودون يعني تاجر أو في الصو يبيلها در كلا كوفرت الصومالي دجا مركا إن أرنتاس إن فرقدو وحوي وأرن إسجد كذا وبدين هاي دار على سون دول صوبت أو رابتي إنه برامج كحماس ضي أو بومبونيو إنه كبغضي أي الله ملاينا لكن والرسمية وصوبت اللي ودي ضيع أنا قوم هاي إنه إنك لا فرقه لكن سوى وبيني وأرنت هسوى وبيني إن لود يدي بدك روح وشاك دبي يحرر لك على دوان يتلفونه وصعد عدرت هذا نوقع بعضه وحل بدعي كران وصوبت أن كل هاي إن وحل بدعي كران لكن ضد كسياسة فرنقا يحليين دار على سو ما دام وديني هاي إن أصبوا إس سي كسور جدا هم بيش دارت وديدين هاي وبرامج إرسا مال أسمي مصبيحين أو دقالكو بيحي أرنتاسي مال مين لصوء دافين ومقدشي كسعودي إن أرنتاس درتد أي دولد وإن وقعك جيدي سا إن دار على سو هرقيستكو لغن ياوين وصيك عيو دقالة دا إن أود حي إس سي يوم حالي رادا سو مالان مركا تاس أي الله ملاينا لكن أرنتاسكو شيغي بقلكي بقلوا لهم إيه كرو وأنا لسدفاع عيو وحان دعي كرت إن لودي دقب أهمبا هدي أت كدر تو نسا أودي دي باليني أو جروك ينو كبو حو بدانو ما هرت قالك لبا لبا قيبا مثلا جرب صعدو ضك شيء جيان بدو حاوي سماري لان وحي أمر كرهتي أما با شركة هدي عرضها إني سوق هذا كن داري على سوق هذا سوق هذا أنا إشتري كان لقون دورها وسماري لان وسماري لان ما لهسا سماري لان ها ذاك كان إذا ما تغنى وحصوب حي إن دولة السومالية جديدة هاي بين كان إنه تقو وبرنامج كان حتى هو وضع إيه ما تغنى وشعب هو كأنه يو إن إذا إيه كسر هور جيتو سترات ما تغنى لوجه رستاج ذاك قرر ما تغنى وحليه مية وحصوب ما بحبا نكن وحوري وعاي مصبيحي ويل كيسة إيه الكيسة دمان وحوري وعاي سلاي حاس كيسة دمان قبر قرار مصبيح إيه هنا سوري قاقاون يكهيا سيهور الله شغي دم بيه فربضان يسمال لما تهوري وقال يالله حيا سال دراد المكا سمال لما متغانا دي دم منك إن هو المعضو إخوة إيه كرتا لفتي هذا إن تقو إيه ومتغانا كيفا إيه سنة يو حيسا دا متغانا هذا التاغان إليه متغانا إيه دارودي وحسكو دعسان إير السمال إليه إن كيفا إيه سنة هو إيمادنا وإيه كرتا لكن هذا هو لودي دي وانا لودي دي من إيمان دون سيدة إيه شغن adi aad baad u mahadsantahay dawadayaal ee sida aad hor dhaceeniba ku maqleysay waxa jira in magaalada Muqdisho ay in dhawaalaba ku soo kordhayeen warshadaha private-ka ee dadka gaarka ee ganacsatada ay leeyihiin kuwaasi oo agabka ay soo saaraan u beegeeyay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya warshadahaasi waxaa ka mid ah warshadaha bacaha soo saara iyo caagaga iyo waliba kuwo fara badan oo soo saara biyaha muyasixada ee kala duwan hadaba dawladda ayaa tallaabo waxay ku qaaday in guud ahaanba warshadahan laga raro magaalada Muqdisho gudaheeda taasi oo la geyn doono duleedka magaalada Muqdisho arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in arrintani ay tahay tallaabo ay horay u qaadeen hadaba waxaan ku soo dhaweynaynaa Goriyo maxay ku soo kordhin kartaa oo iyagu ma ogol yihiin dhulkan loo asteeyo ma fariiba mise waa dawladda ayaa u iibisay may horta dhulkan ganacsada ayaga maal gashanayo laakiin dawladdu waxay diidantahay in magaalada gudaheeda laga sameeyo in aag macnaa warshado ay ka buuxaan kadib naqiiq farabadan warshadaha ka dhalin kara sida in wadamada caalamiga sida Faransiisko kale iyo Talyaaniga kale waa wadamada warshadaha badan kadib naqiiq farabadan ku keeno dadka xanuuna ku dhaliyo marka waxaa la leeyahay meel dawladka Muqdisho ah oo aag ka fog ah oo dad caalamiya waliba qabuur caalamiya adduunka imaanaysa ay leeyihiin wada laamiya la saari doono oo la qurxin doono kadibna xero oodan loo sameyn doono warshadaha in halkaas laga sameeyo kolba dhulka in dawladdu bixinayso iyo ganacsada maal gashanayso labadooda waa la isku hayaa laakiin 190 waxa u badan tahay ganacsadu in dhulka ay gadan doonaan oo dhaqaalahooda ku bixin doonaan maadaama hadda maal dhawayta laga furay warshada burka taasoo la leeyahay wax badan ayaa ka tari karta baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan in burka laga keeno jira dibadda iyo dibadda iyo macna wadamada ay carabta
مركا أيجا أي مال قشن دهنا إنه حين نقد ده أنت أك عاجن دة كشعبك ما دام برشدوه علاس فر بدنو كين كران ودة كين نقص كده جكران مركا فرق ده وارك دهنا برشداس اسمه شلا قسم أي يقابك إن أرنت ده الله حلي أدي هذا يوم ما سنتين دوض يلقيب تي دم برنامج كنا أي سو جاني وحاجرة قطب تلمام يا ودل كاسي مريكان كي يروش كي إن جوجيس وين أولي يهي دل كاسي روش كو رقان صدي حبها ولو داقا أما حبها إيلي إن هاني راه دي دل كامريكان كا مدى امريكان كا مرينيس كا يا تلمام إن جوجيس كان وحان بارسان مدى حيا دا نوغلير كا يولي بغان تهلا عروس ولكن يجب ان يكون هناك من يكون هناك من يكون هناك من يكون مريكانكا من يكون هناك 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 من يكون إن دنيدو أي هاتون كسي روغان سانيسو أمبا باي كسي سوقيسو علادو أدمود إن مرفودة لسكو داريدونا واروشكا إيو حلفدة دالكا مريكانكا داود يال هادي آن كويرا نقدو صاحب كاي بيدانو آن وحكا ويديو حالاد دا مغالا دا لاس آنو دي إيو وحا أي كودن باين دونتو إن لكرا أتكان دونو إيو إن ودا حالا الآخر كي او نقن دونو أيام بالدب ويدين دونا محي كورا موقتا بيدان حالد لاسعان و ترتر لما سادالين كرو وحين او بدان تهي إن لكال عدكان دونو مادام هالكاس قوبدة أدو ووين اسكوهر فرديان باشا إساق أود دي لما تغنى محيكيتي قوج عدد يهاج قدو هالكا باشا دلبانتي يوريبا باشا هرتيان بهي يغان أود دي أفراد بدنا يغان أي جيين مغان لاسعانو هالكا لما تغنى وقاس عدد لولان أدو حوغن sidoo kale qowda waweyn ba oo caalamka ayaa arintan ma tahay qayb galayo oo gadaalna ka riixay dagaalkan marka waxa u badan tahay dagaalkan inuu ka adkaan doono wariba dhinac uu ka mid yahay iyo taana guusha raaci doonta wariba SSC weyn adii aad baad mahadsantiin daawad iyo barnaamijkeena waan iska soo gabagabeynaynaa hal iyo laba hadii aan ku soo gabagabeeyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la tilmaamaya in uu afka xabashiga lagu wareystay xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia waxa uu tilmaamay in dawladda deegaanka Soomaalida xilligi ugu dambeeyay ee 10kiisa intuu sal dhicin aan idhaahde isbeddelka waa 10kiisa ugu dambeeyay ee Cabdiilay Cabdi Maxamuud Cumar uu xukumeeyay in dawladda deegaanka ay soo mareen dhibaato aad u fara badan balse waxa uu sheegtay baa la yiri horumar aad u falab aad u ballaaran muddadii 5 sano ahayd ee uu xilka hayay taaso siyaasiyiin fara badan iyo mucaarad fara badan oo asxaabta ay ka biyadiideen sheegashada in uu horumar aad u ballaaran uu gaadsiiyay dowlad deegaanka Soomaalida hadaba qodobkaas ayaan da wadayaal ku soo gabagabeynaa balse markii hore saaxiibkay gooni wafarta ii taagaya aan hal iyo laba ku ugu daray aniyo waxa jirto in arin la yaab leh oo ninkii jira Ismaaciil Cumar Geele oo luqada Faransiiska hadlayo ayaa wuxuu la hadlay in wakaalad ka soo baxdo dalka Faransiiska kadibna wuxuu sheegay arinta qadiida Soomaaliland ee go'nisutaaga wuxuuna yiraahday aniga anaga oo ah Djibouti ayaa ahaan doono wadanka ugu dambeeya aqoonsada Soomaaliland inta dal ee adduunka ku jirto haday aqoonsadaan kadib aan anagu aqoonsan doona marka taas oo eeg tahay Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele sida ugu daba ordayay inay fashil tahay oo sanad doonan inay Soomaaliland cageed isku taagto ama dal madax banaan ay noqoto arintaas ayaa cadeyn u ah waana in fashil Muuse Biixina maashi soo ku ciwaabay rajada uu kala haygo nusutaagana in walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhameeyay ama ninkii yiraahdo in Said Sodogis ayaa arintaas soo afjaray marka waxaan dhigi karnaa in furgado waa arintii ugu dambeysay oo saxda ah maadaama Muuse Biixi uu doonayay inuu madax banaan rasmi ah helo waraysigaana maalinta birri ayaan ugu dheer yahay ayaan birri qaab ayaan idin ka soo qaadi doonaa qaybo fara badan maadaama afka Faransiiska lagu wareysanayay daawadayaal barnaamijka sii sheer garay saaxiibadeenana la wadaaga barnaamijka in faaqidaadan inta ayaan ku soo gabagabeynayna inta dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.